بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر ينا توفيق دادون يتا آخر بين الله سبحانه وتعالى إن وافتيه إلهي سبحانه وتعالى وحن كم جنجلنا وحك استوى شرعه وحك استوى حمانه إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر ينا إن دتك مسلمين تا إلهي سبحانه وتعالى دحدو ذا أودجا ونا يا خير وناجو ووحى باهن إلا فافيه شركنا ووحى باهن إلا جهرتك سيد الله سعوتين إلى شلي إلى مانتا إنترنت وحد كوار كيسين جبر فيديو صوت وبتاي أوله أنا جو شقكم مكان أيان جوري جي إمت كدبنا وحانو إمت نين كيجي أو نين كلا هل كاسيلا مرتي شكدا شكداس شلي مركي عندك يستي أما أنا أركي قف بايسو يسو تجري وحان اللي شكداس وابن شكرهم أماها شكداسي وابن شكرهم أماها إسلام مركي بو حالي سو قري محاد كوبين نساء هذه يجار وحيالها بين تاء وحاتفته وحيال الله جرته وفكو مسلم كوحة في عن مركو وحفافين أيو أم وحشية جيو إن وحن وحفافين أيو كافر صدق أحوال باكرته ذات كسوق على دحكشة وبلشدة مسلمين تاء سوق على دحك ليس مرك قاركو ذات كقاركيس يجو حناقسن أو حوي حناق كود حكيرة أي هذا لذا قاركو سوق قد بيان وحكستبا وحالو بهني هاي إن ميسان كشرع يلا صاروا أنت أن بلشد اللو قد بين إلهي سبحانه وتعالى قرآن كريم كوحي نوش إنو الشيغي ذاتك وحوي تعال إني حمان تقود حفافتو ذاتك مسلمين تا ذاتك مؤمنين تا إني عذاب ليهن إلهي سبحانه وتعالى عذاب وكوابا المرني إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا وحوي ذاتك أسي وحوي وحي ليهن عذاب حانون بذنب إليهن إلهي نمتع سبحانه وتعالى إن ذاتك مسلمين تعالى قد حفا في حمان دمر كي يرقون هذه يقر ويسقبتان وأن أكسون تيونا سماريد وحيكم مهمادا هوري وغم مهمادا وحيتنا هذا سماريد عرب إيا لبدان بايسو قدو إياقونا ويسقنين عرب إيا إلكا إسو قدو يقر ويسقنين إلكا هي عرب كو إسو قدو إيا ويسقنين مركي غاركو دان كي إلكا يسقنين معنى هذه يقول وحوى ذاتك جورج كودا نالي وحلاقي يا باين مشاكل أما أريمة خاصة أو جورج وحوى أي صادح مرتو إن جا مركا ذاتك مسلمين تاه مو حين لجود بون إن النوحيرة هالنوع عاصو كلا اسم عدر هذا أي نبومبونينه مسوي حين لجود بون إن أي نهبسنه أو ماشي وح كان لجوش شيء ما أي نانشوجين إن نكو أمسنه كباين آخر بدن وحين آخر بدن وحيرة حساسو كلا عرضي قفك بين آدم كأرض وعي إن أتك آمسته أو آدم شير جرين ولبا سبب تايتهاي مرك اللجحد ليه وحوي زينة ده مرك اللجحد ليه فحش ده مرك اللجحد ليه والعياذ بالله إلهي نوكري أنا قبل بادية نن هدو جوري سصار قال أو حوي حمان وكواركو يدور هيك يصير حمان لقوس مين أيه وحاس دين توي كهدرش آية القرآن بقصد في سورة النور وإلهي سبحانه وتعالى كجحد ليه مرخاتيال با لوغو باهان يahay hadii nin iyo naag aad aragto iyagoo waxa weeye isa saaran waxa weeye in aad keento marxaati ba loo baahan marxaati waxyaalaha marxaati lagu keen karin bay ka mid tahay qofka waxa weeye hoostooda eegay ee arkay waa kuma marka waxyaalaha noocaas oo kale waxaan u baahanahay in aynu had iyo goor ka baraarugno oo iska ilaalino waayo ki labadii adiga aad arkay indhaha ku haysay ba waxa lagu yiri afar marxaati keen ba lagu yiri haddii gurigaagii aad soo gasho ninba wuxuu yiraahdaa gurigii soo galo oo waxa weeyaan u imaado nin kale oo islaantiida afuufaya maxaa tala ah afar marxaati baa laga rabaa afar marxaati inuu keeno afarta marxaati waxa weeyaa haddana waxa leeyahay inaad arkaysay in waxa weeyaa labadii xubnood ee taranka ay meesha ka jireen sheeg balay marka waxyaalaha noocaas oo kale aynu faafinayno haddii gurbiga ku dhex faafinayno waxaynu baahanahay inaynu ka taxadarno iska ilaalino
diinteenu waxyaalaha ay ilaalisay waxaa ka mid ah waxa weeye waa cirdiga, waa sharafka. Diinta islaamku waxay difaacdaa sharafka qofka muslimka ah. Sharafka qofka muslimka in lagu xadgudbo waxa weeye waa khalad. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye shanta arrimood ee daruuriyaadka ah waxa weeye diintan ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey in waxa weeye ay xifdido. Waxaa ka mid a sharafka ka mid a qofka sharafkiisa in la dhaawaco waxa weeye waa waxyaalaha laga dagaalamo, waxyaalaha laga diriro, waxyaalaha waxa weeye bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato weeyaan. Waana waxyaalaha loo baahan yahay qof kasta oo muslim inuu barto. Waxyaalaha waxaa jira waxa weeye iska fogfog iyo waxyaalaha waxa weeye qof kasta oo muslim laga rabo inuu barto. Qof kasta oo muslim waxaa laga rabaa inuu barto waxa weeye waxa la yidhaahdo adduriyaatu alkhamsa oo diinta islaamku ay difaacdo. Diinta islaamkaaba ilaalisaba way ilaalisaa, sharafka qofka muslimka diinta way ilaalisaa. Sidaa darteed waxaan leenahay sharafkaygu waa sharafkaaga, sharafkaygu waa sharafkaaga. Qof kasta oo muslim ah waxa weeye qofka kale walaalkiisa waa la sharaf. Marka waxa weeye waxyaalaha aan qisada markaan dhegeysanayay shalay aan ku dhalilay waxaa ka mid ahaa waxay sheegtay inay afar caruura u dhashay. Okay, ilmahan aad dhashay halkan kuu taagan aabahood markaad tidhaahdo waxa weeye dabada laga fuulay ilmahan maxaad hooyaad u tahay, maad sharaftay mise waad wanaajisay ilmahaagii, kaba soo qaad baxtay inay dhacday, kaba soo qaad ba inay dhacdayba, haddayba dhacdayba lacalla if waxa weeye ilmahan aad dhashay ee afarta ee halkan kuu jooga sharafkooda miyaad difaacday mise waad ku xadgudubtay, waad ku xadgudubtay. Marka waxa weeye qofka muslimka ah waxyaalaha qaarkood waxaa ka fiican in qofka muslimka xabad xabad baa waxyaalaha qaarkood ka fiican, xabad baa ka fiican, ka wanaagsan hadallada qaarkood, hadallada qaarkood xabad baa ka wanaagsan. Sababtoo ay tahay ilmo afar halkan jooga oo xataa waxa weeye hadalka baadilka ah ilmaha yar caqli ma laha, laakiin waxa weeye fudra ku jirta. Waxa weeye markii ay xitaa hadlaysay waxa weeye ilmihii yaraa baa soo cararaya, markaasu wuxuu leeyahay ku qeylqeylan kasi fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso wariya, naga fadhiiso. Waxaan leedahay ninkayga baa dabada laga fuulay. Waxyaalaha ma taqaanaa aniga waxaa iga siyaabiyay markaa dadka waxa weeye faafinayay ee ilaa shalay internetka ka buuxiyey eela waxa weeye maaragtay nin baa midaa ku sameeyey gabadh baa gurigeedii saa waxaa ka dhaceen. Yacni waxyaala laga yaqyaqsoodo oo laga yaxyaxo oo waxa weeye xataa innaga ka sumcad ahaan, ka soomaali ahaan, ka islaam ahaan ay noo wanaagsanayn baa jira. Waxa noocaas oo kale ah, waxa noocaas oo kale ah ee saasoo kale ah nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay man satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. U fiirsada, man satara musliman, qofkii qof muslima astura waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu asturaa maalinta qiyaame. Haddii ciladaasoo kale ay dhacday ama ciladaasoo kale qof walaalkaa ay ku dhacday, masuuqaad la istaagaysaa, masuuqaad la istaagaysaa. Ma waxaad leedahay waxa weeye waxaan arkay heblaayo oo la afuufayo, ma waxaad leedahay hebel oo la afuufayo arkay? Waa khalad, waa khalad. Waxyaalaha noocaasoo kale ah dadka muslimka waxaa la rabaa inay dhaqankooda iyo diintooda bartaan. Waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala bari ka maalin la hortegi lahayn inaynu barano waa shay waajib inagu ah qof kastoo muslimo, qof kastoo muslim waxaa ku waajiba. Waxaad ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagi lahayd maalinta qiyaame, maalinta qiyaame qofkii qof muslima fadeexadeeya ilaahay subxaana wa tacaala isagana wuu fadeexaya, adduunkaa laguu fadeexadaynayaa, aakhirana waa laguu fadeexadaynayaa, aakhirana waa laguu fadeexadaynayaa, adduunkana waa laguu fadeexadaynayaa. Waa qofkii qof muslima fadeexadeeya waxaa la rabaa waxa weeye haddayba xumaan dhacdo maxaa laga rabaa akhlaaqda qofka muslimka, maxaa laga doonayaa? Haddiiba khalad dhaco oo gaf uu dhaco, bini aadanku waa gaf badane, bini aadanku wuu khaldamaya, khalad baa ka dhacaya, gaf baa ka dhacaya, xumaan baa ka dhacaysa, waxyaalo badan bay indhahaagu qabanayaan. Waxaa la rabaa wixii indhahaagu qabteen in aadan sheegin baa la doonayaa, shib aad tiraahdo, in aad shib tiraahdo si ilaahay subxaana wa tacaala uu adigana ceebtaada kuu ilaaliyo. Ceebta dadka lagama sheekeeyo. Nebi maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii raacraaca ceebaha waxa weeye qofka walaalkiisa ah ee muslimka ah ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raacraaca ceebihiisa, adigana ceebtaada ilaahay subxaana wa tacaala raacraacaya. Haddii qof muslim ah aad raacdo ceebihiisa aad raacdo.
miyaysan gabadh waxaa dhacday xilligii saxaabadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhba waxaa dhacday gurigeeday soo gashay, beriga waxaa banaanaa addoomaha in la guursado, gabdhaha addoomaha in la guursado ayaa banaanayd. Gurigii buu ninkii soo galay, kadibna markuu gurigii soo galay gabadh addoona joogtay oo waxa weeye guriga u joogtay oo u xalaal ahayd ayuu iskala baashaalay. Isagoo gabadhii la baashaalaya ayaa waxaa soo gashay xaaskiisii, markaasay aragtay ninkii saxaabiga ahaa oo gabadhii la baashaalay. Mar allaale markay aragtay bay intay dib u noqoto carartay, bay waxay soo qaadatay mindi soo qaadatay, waxay damacday mindidaas inay geliso, kadibna waxaa ka horyimi ninkii oo waxa weeye hawshiisii soo dhammaystay. Muxuu sameeyey ninkii? Wuxuu ku yiri waxa weeye waa indhahaaga, anigu waxba ma samaynaynin, adiga indhahaaga weeye. Gabadhii way yaabtay, yacnii qof muslim oo iimaan lay ahayd way yaabtay. Waxay ku tiri hadda waxaa samaysaa waxa weeye akhri qur-aan akhri bay ku tiri, ilaan qur-aanka qofka junubka qabo looma ogola inuu akhriyo. Waxay ku tiri qur-aan akhri, kadibna gabay carabi uu akhriyay, gabaygii carabiga markuu akhriyay bay qur-aan mood. Markaasay waxay tiri indhahaygu been bay sheegeen. Hadda u fiirso waxay arkaysay oo indhaheeda ku arkaysay ayay tiri waxa weeye indhahaygu been bay sheegeen. Maxay arkaysay? Waxay arkaysay ninkeedii oo waxa weeye jimaacaya ama waxa weeye la baashaalaya haweeney kale. Markaasay haddana waxay tiri waxa weeye indhahaygu been bay sheegeen markii loo akhriyay, waxa weeye gabaygii loo akhriyay, iyadoo u haysta qur-aan loo akhriyay. Yacni gabdhaha muslimaadka ahi kuwaasay ahaayeen, waana kuwa la doonayo gabadh kasta oo muslimaad ahi inay ku dayato. Gabdhaha waxa weeye war wanaagsan ee islaamka maxaa inoogu sugan? Ku dayasho wanaagsan ayaa inoogu sugan. Inaynu raggeenna fadeexadayno, inaynu raggeenna ceebaysanno, inaynu raggeenna wax ka sheegno, inaynu raggeenna ceebahooda dadka u sheegno, waxa weeye ceeb bay inagu tahay. Gabdhaha muslimaadka waxa weeye ceeb bay ku tahay in qoys muslima laga helo ceebihiisii bannaanka. Gabdhaha qaarkood waxaad moodaa waxa weeye iyada oo ninka caruur u dhashay oo caruurtiisi halkan joogto oo ay hooyo hayaan oo ay ka daba qaylinayaan oo ay ka daba ooyayaan bay deriska u wareegaysaa. Waxay faafinaysaa ceebtii ninkeeda, ayay faafinaysaa ninkaygu waa sidan. Waxaa laynaga rabaa kulligii inay noqono waxa weeye yacni dad wanaagsan oo khayrka iyo diinta isu kaalmaysta laynaga doonaya. Looma baahna inaynu xumaha faafinno. Maxaynu ku faa'iideynaa? Maxaynu ku taraynaa? Reer baynu kala duminaynaa, ummad baynu kala fogeynaynaa, ilaahay baynu ka cadhaysiinaynaa, dhaqan xun baynu qaadanaynaa. Gaalada ayaa hal iyo goor waxa weeye waad aragteen oo marka ay jiraan intikhaabaadka ama doorashooyinku marka ay jiraan waxay sameeyaan naaga xun baa la raadiyaa si ninkaa murashaxa dib loogu dhigo codkiisa. Marka naag xun lasoo helaa naagtii lacag la siiya, markaasaa la yidhahdaa ninkaa qabso, waxaa jiraa beri buu habeen buu ila baashaala. Yacni waa dadka xunxun baa waxaa sameynaya. Haddii dhaqankii dadkii xumaa sameynayeen aynu sidooda kala samayno oo qaabkaasoo kale u dhaqanno, aaway islaamnimadii, aaway diintii, aaway alla ka baqidii, aaway waxaynu sheeganaynaa islaamka aynu sheeganaynaa ma afka baarkiisa, islaamka aynu sheeganaynaa ma afka baarkiisa. Haddii shalay markii waxaas la arkay qofkii u horreeyey arkaaba hadduu kusoo qori lahaa waa been, waxba kama jiraan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa hadii lasoo qori lahaa may faafteen dadkii waxa sheer baa lagu wada sameynayaa. Wiilkan walaalkaaya ee waxa weeye aad sharafkiisa saa u baabiinaysid, haddii naag masayrsan intay intara soo gashay ay sharafkiisii baabiisay, waxa weeye iyadana maanta hadda waxaan hayaa waxa hadda soo gaaray oo aan hayaa mar dhow ta dhageysanayay codkeedii baan dhageysanayay, kiilibiya laga soo duubay baan dhageysanayay, iyada oo baryaysa oo leh walaalow please ha naga tegin waan ku baryayn ayaan hayaa. Haddaan hadda idin soo geliyo waxa weeye waad yaabaysaa. Anigu wallaahi ma aqaan wiilkana, ma aqaano gabadhana, ma aqaano waxay Soomaali ka yihiin garan maayo. Laakiin waxa ay dhibtay waxa weeye waxa aynu ku kacayno ayaa halkaa ixanuujisay. Walwal bay igu reebtay walbahaar. Uma baahni bulshadaydii aan rabay berri ka maarin inaan dadka ugu faano, bulshadaydii aan rabay inay dadka fiicnaadaan, bulshadaydii aan rabay in caqligoodu uu koro inaan waxaasoo kale ku arko way dhibaysaa. Waxaan idinka codsanay dadka muslimiinta ahow, waxaan idinka codsanay dadka iimaanka lahow, waxaan idinka codsanay dadka ummaddii nebi maxamed ee nebi maxamed raacay ee rumeeyayow, ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Khaafuu rabbakum, khaafuu rabbakum, khaafuu rabbakum.
إلهي سبحانه وتعالى كعبسلة أو وحن أد بلشدة كل حفافين إنسان كداية هديك إلهي سبحانه وتعالى وحو إذن لا تصاري دون إلهي سبحانه وتعالى وحوي ذاتك حمحما ذاتك ليتي ذاتك وحوي إلهي سبحانه وتعالى كفرتي ذاتك وحوي في سورة النور إلهي سبحانه وتعالى قرآن كسيدك أي وحوي حمان تفافيني أي إلهي سبحانه وتعالى ما أنت قيامة إذن لا تصاري وحدي ذا كوان توبين لكن هديات كوان توبتان أو كتوبت كنتان ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا قفك توبت كينا حمان توفى فيك توبت كينا إلهي سبحانه وتعالى النقضة ربي سبحانه وتعالى دم دافين حديث وديستا إلهي سبحانه وتعالى وكاقبريا ميوتشرا قف وحوي هدى هلكم كتشرا والربا إن سوقبته أو حوي أرنتا تنكفر أحسن أو حوي وأركيني حقيقتها ما إذن كتشرا ما إذن كتشرا الله إذن بركيه ميو إذن كتشرا قف هلكم كتشرا oo doonaya inaan arintan sharaxaad inta ka sii badan u nasiiyo ama aanu ka siino baydu ku jira Allah idin barakeeyo ha waxa weeye qofka muslimka waxa rabaa waxa weeye inuu ceebta dadka muslimka asturo wallahi law alimu qabiha sarirati la bas salaam alayya min yalqani hada isfa sanad fi an tahay imi saad xumaan sameeyneysay oo ilaahay ku asturay way aan isaga wada dhigayna muuminiinta muumini bal iska wadaa markaynu facebook ku wada jirno dad wada fiican oo wada saxa oo sidii hooyada ku dhashay waxa xumaanta sameeyay meenaan inaga ahayn waxa dhaqanka xumaanay inaga ahayn waxa durada ku kacaminay inaga ahayn waxa waxa weeye habluhu wadada ka mari waayay meenaan inaga ahayn waxa dhaqanka xun la yimaada meenaan inaga ahayn maxaynu isaga dhigayna dad fiican oo wanaagsan markaynu waxa weeye wax qoreyno ama wax faafineyno looma baahna waxa rabaa inaan ceebteena ku mashquulno hadaa doonaysin ilaahay subxaana wa taala ku badbaadiyo waxa weeye ha ku mashquulin qof muslima walaalkaaya ceebtiisa ku mashquulin qof kasta oo waxa weeye faafiyay qof kasta oo faafiyay qof kasta oo faafiyay waxaan ka codsanayaa inuu ka qaado woolkiisa ka qaado oo dhilid garayo waa qof kasta oo faafiyay qof kasta oo faafiyay ha dhilid garayo ha tirtiro waa ilaahay subxaana wa taala aakhiriisu ku qabsanin hadii wixii been noqdaan ama ay run noqdaan ba xataa hadii run noqdaan lagu qabsanayaa xataa hadii run yihiin xataa waa lagu qabsanayaa يا كويري فافي ويا كويري حمانتك شقيه يا كويري دتك مسلمين تا كود عفافي حمانتك كود عفافي موحد كم من قرية دتك إلهي سبحانه وتعالى لي هاي وحوي دا كوة شعل إن حمانتو فافتو أو كود عفافت دتك مؤمنين تاعي وحي ليه عذاب حنون بلا ما كوة ساد دوني سائنات كم من نقطة مايا ومايا ويان مركا ولا لي وحان الكرب إن شاء الله تعالى إن أرنت أسوكلا شيخ أديقا محي كولا تهي مسحبا مسوا خلد أنا وح وخلد با وخلد أنا تاسوا خلد وخلد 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 شلي مركي سالو سو قليه بانكرتين واحد واحد يهين وح خلدا أو أن صححين هنا يوحان يهين وح خلدا أو أن صححين شلي مركي سالو سو قليه بانارك شلي مركي سالو سو قليه بانارك هنا يوحان يهين وح بينه أو حوي أنشرين ويو بنتو وحيلة ده وحوي ذوق لجو كرتوا ردم بيلة ده بنتو لجو كرتوا runtuna waxay leedahay runtuna waxay leedahay waxa weeye wax lagu garto nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay alaykum bisidq waxa weeye runta ku dadaala fa inna sidqa yahdi ila albir runtu waxay kugu hanuunisa wanaaga ayay kugu hanuuninaysa runtu wanaaga ayay kugu hanuuninaysa wa iyyakum min alkadhib waxa weeye waxa iska ilaalisaan beenta iska ilaaliya fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur beentu waxay kugu hanuuninaysa fujurnimada fuchurnimadu waxay kugu hanuuninaysaa naartay kugu hanuuninaysaa marka beenta nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam bay noo gudbiyay oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu quraan kariimka inoogu sheegay waxa weeye beenalayaasha in ilaahay subxaanahu wa ta'aala naciib yahay waxa weeye yaani waxa beenta sheega inama yaftali alkadhib waxa beenta sheega oo been abuurka sameeya waxa weeye waa kuwan ilaahay subxaanahu wa ta'aala rumaysnayn dadka aan ilaahay subxaanahu wa ta'aala rumaysnayn ayaa waxa weey had iyo goor beenta faafiya qof ilaahay subxaana wa ta'aala rumaysan oo rumaysan in laba bala garbiisa saaran yihiin oo waxa weeye og inuu dhimanayo oo og inuu qabri la geynayo waxa weeye sidee bay ku dhici kartaa inuu been sheego haasha inuu been sheego waxa weeye qofka muslimka ay been ma sheego qofka muuminka ay been ma sheego waxa weeye been ma sheego wax buu dili karaa wuu sinaysan karaa xumaan kala ka dhici karta laakiin been ma sheego qofka muslimka ahi been ma sheego sida darteed waxaa la inaga rabaa qof kasta oo muslim ah
in waxa weeye beenta la faafinayo ee baraha bulshada lagu faafinayo inaynu iska ilaalino inaynu iska ilaalino in alladhina yuhibbuna أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله وأنتم لا تعلمون إلهي سبحانه وتعالى مركي وعاش بريالي وحو إلهي سبحانه وتعالى يركو عاشكو بين أبو رني بين تفافيني إلهي حاس كنبي محمد رحمن سميسي تدكي وحاس لها مسلمين تكون حفافيني إلهي سبحانه وتعالى وحو يري كوة شعل إلهي حمان تفافته الربي إيه إنه كوب فافيان ذات كمسلمين تعدد هذا وحوي حمان تعرف فينيان وحيكلا كل مدونا عذاب وحوي وحيلين عذاب وحي كلين أدنك إلهي سبحانه وتعالى عذاب حنون بدن وأدنك كم مرينا يا آخر مرة كلا تجينا عذاب حنون بدن بإلهي سبحانه وتعالى مرينا يا إلهي سبحانه وتعالى وحوي شجع والله يعلم وأنتم لا تعلمون إلهي وحوي شجع إن كوب بنت الشجع إلهي سبحانه وتعالى أوجيه إلهي سبحانه وتعالى أوجيه كوب بنت الشجع إلهي سبحانه وتعالى إنه أقيا هاي كوة بنت الشيعية إلهي القرآن الكريم كنا وشجع والله قف كستوب بنت الشيعية أو حوي تعل وحوي إن ذات كيسكو هلاك سمان أو ذات كيس نعان أو ذات كيس إسعلاديان وحوي يعني ذات كنوع عاصو كلا إلهي سبحانه وتعالى واركيا أو دا ونيا وحوي مركب حالي نجربا لمن كودن إنكي بيلا سفتين أو يدمر كيفار دفاع بي والله نكل إلى هذا دفاع ما أخي الله كبركي الله كبركي قفنا دفاع منه ولا تزر وازرة وزر أخرى قفنا قفك لدن بيجي محن باري لكن وحن أي نفافنا مرهم با مسوابين مرهم با مسوابين أرمها قويس كلا مدح قرا وحو هذي فامل قلان وأرمها قويسيد أيهين وحوي محكمة با أرنتاس دحقشة وحوي لمرة حتى الشيخ مساجد فريا مدح قل كرا الشيخ مساجد فريا وحوي فتاوى بحين كرا مجره مر هذي بأرنتو قادو وحوي أرمي قويس فاملي هذي نقطو وحوي وإن محكمة دا ليس لا آدو وإن ليس دغيستو وإن روت لو قادو وإن وحي كلفي لو قادو وإن وحي لبارو وإن تحقيق لو ديرو وإن وحاسي وباهنته لكن كل يوم وحنا هاي مرخاتي كل يوم وحنا هاي وحوي وذا الشيخ فتاوى سوسي دينية كل يوم وحنا كي محكمة دا تشوغي أرنت الشيخي كل جن واحد نسكنه قلنا واحد وحوي يعني واحد وفافين يا أريمه هذي نقدان وحيله واحد كيرا لقى شيء كيستو يوحيله لقى شيء كيسن وحيله واحد كيرا لقى شيء كيستو يوحيله لقى شيء كيسن أريمه قويسك خيارها وحوي أفاره ده لما قاله أفاره ده لما قاله هذي أريمه خيار الكوي ديسو حكود دقدقين حكود دقدقين كدك تونو وحد عكر تجبرو إنه مسير سنتا هاي وحد عكر تجبرو إنه كي وحوي إنه كون نحوي هاي وحد عكر تاني وحوي ناقتو نحون تا يعني جبرو تاي قف حناية هاي وحاسودن بعد عكرة مرك وحد ربع رماه قويس كم كان قطه وحد يا ولالي سو إنك عند دوت كم قبتها سو إنك عاجي معها أرد المحكمة تلتك محكمة ده شرعية تج يلا يا إنك لجر قاضي سا لكن وحوي أمدد متقن إهلا وحوي لبض الدرف مدة كله لبقى فويس هاي اللي سمرد جيسته labada qof ay ishayaa inta la iska horkeeno xataa waxa weeye la isma gabadha halka lama soo fariisiyo ninka halka lama soo fariisiyo waayo ma way ceebta u sheegaya gabadha baad u tahay way qeylinaysaa waxyaalaha taasi ugu sameeyay taasi ugu sameeyay taasi ugu sameeyay halka uu isla ka qeylinaya waxa weeye marka waxyaalaha xumaanta noocaas oo kale waa laga dheeraad waxa lagu dadaala waxa weeye in qof walba gaarkiisa aad u qanciso ninka aad arkaysa waxaad leedahay walaal islaantaad way ku jeceshahay way ku doonaysaa cid ay kugu dooranaysaa ma jirto ninkana saasoo gabadha saasoo kale wixii khalada marka ku muuqanaya waa la dhexgala waxa weeye waxa leedahay khaladka gabadha ka daa khaladka noocaas oo kale ma fiicna kuma wanaagsana qoyskaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada waxa weeye ma wanaagsana walaal Allah ku barakeeyo waxa weeye innaga marun bay sheegayaan ma been bay sheegayaan waxa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma dirin innaga ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma dirin innaga totally ba wax guri ka dhaxdhacay yaa ina yiri marqaati ka noqdo ashaabey yaa inagu yiri waxa guri ka dhaxdhacay waxa weeye marqaati ka noqdo mucid baa inagu tiri yaa ino dirsaday yaa yiri dadka guriyaha wax ka dhacay marqaati laga noqdo say ku dhici kartaa adigu inaad marqaati noqoto ma joogin kii waxa weeye islaantiisa ku arkay xumaanta ku arkay ayaa la yiri afar marqaati keen in islaantaad xumaan sameeyneysay afar marqaati awi quraanka kariimka fi suurati nur fi suurati nur bogo horeeyo soo qabta bogo horeeyo soo qabta awi ayda quraanka kariimka ahayd waxa weeye
يعني كي وحوي محلي ده هذا كي تي حمانتا سميني سي حمانتا لوكر سميني اي نكي وحلوي وريا نينو هذا درو شيغيسو مركه وحوي رون رون هتاي تاي با ليري افر ما هتخلى كالا بروي افر مرخاتي وقبل انك حمانتا كو اركي بالي افر مرخاتي لكالا معناه وحال ربا ان وحوي ليس استرو الهي سبحانه وتعالى وين ليس استرو وين وين استرو مركه وحي الهي سبحانه وتعالى نغو استري وحوي هذين رملين اسك قادن كورما إلهي سبحانه وتعالى حديث بالنبي وحوها من فيليا وحوها وحوي أن إلهي سبحانه وتعالى ذلك هو عفية إلا كو حمانة لك هرم مهانة وحاكم إذا ذلك حمانة لك هرى من باهبين كي وحو سمينة يا وحو سمينة يا حمان بو سوى سمينة يا حمان تي مركو سوى سمينة أو يحوي إلهي بأستولي سبحانه وتعالى مركز وحو لي هاي وحوي حالي ساسي ساسا سمينة حال اساسي اساسا سميه بوليه وقد بات يستره الله اسبه وحويه وبريستي الى الله سبحانه وتعالى استريه وحي عاد سميسو اما غريغا كدعه اما وحويه نوعاسو كلا وحويه والله استرا استرا استرات بانو باهنا هداي كا فريو هداي كا هداي كا محل هداد كفر سو ويدو ان استرتو وحويه ددكا ماركا وحويه مسخخده له عقلي له وحويه اهل الحل والعقل dadka saadu gudbinaysa haday kugu kalifto weeyaan waaday kugu kalifto if weeyaan wa hadii ay kugu kalifto in waxan aad sheegto qof aqli leh oo waxa weeye sharafkaaga iyo sharafkiisa mid aan dhaawacayn ayaad u gudbinaysa hadii ay kugu hadii aad ilaahay subxaanahu wa ta'ala dirti u deen weeyday ilaahay subxaanahu wa ta'ala dirti haday isaga deen weeyday oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala dirti u cafi weeyday waxa weeye qof ehel ah oo mas'uul ah oo waxan qaybta xaqiiqda ka tagaysa bal gabadhay ceebtu xageebay ka tagaysa ceebtan aad sheegtay xageebay ka tagaysa maanta ilaahay kugu dhaarshay marka aad ilmahaaga yar afarka aqoon taagtaagan yihiin oo afartii ilmooda yar yara aad tiraad aabuhud baa la afuufay aabuhud baa la afuufay ka saarto ciyaalkii aabuhud la afuufis jiray ma noolaan karaan erdigoodi baa dhaawacday iyagii baa baabisay iyagii baa nolosha ku dishay waxaan rabtaa inaan hooyo u noqoto waxaan ربما هذا عردي قودي يشرف قودي أياد ملكة قد عضي وابه هدي أي دعضي حتى إف بان لينا هدي أي دعضي المهن أفرتا وابه أيهاي وحوي هدي أي دعضي المهن مياد مياد نولي سميسوات حميس بري كمان المهن غير يرى مستقبل كسوغي أباها سوغي نولش سوغي بري كمان وحوي هدات أدل ويلا هذا وعيالك أبوهد لأفوف الشري وعيالك أبوهد خليس كاها وعيالك أبوهد نكحونها ما فينا إنك هاج أستر بليز وأكبرية حبلو إنك هنا أسترة نيمك هنا أسترة وحوي قف كست وحولي عور ولي هاي قف كست حمام بولي هاي قف كست حمام بولي هاي نيمك هنا وحوي عاب قرية وحوي الله تعالى ران كريم كوحنا وش هاي وحوي هن لباس لكم وأنتم لباس لهن وحوي دمركم وحيدين دار إذن كنا دربادو تهين وفرصاد أولان كريم كاميدا إلهي سبحانه وتعالى وحليه هاي هن لباس لكم وأنتم لباس لهن محادر لو قلت لنا من قرآن كريم كا إلهي دمر كنا در لحيدا ما هاي محادر كن نغذين وحيدر كن نغذين وحوي وحيدر كن نغذين عيب تادي بأكا أستوريسا عيب تادي بأستوريسا عيب تادي بأستوريسا وادقران إيسان وحوي رسولك صلى الله عليه وسلم وحينوش هاي وحي نو شيغي ددكا ما تقانا محال الى هذا ددكا ددكا ودنبي بدل مخا كميدا ددكا ددكا ودنبي بدل مخا كميدا ها وحا ويه نين كا كشيكيه غوغش ريركيس اسلانتي سولا سيخداي قوفكا سوقا كا شيكيه اسلانتي ساس ويهان ساسا وحسن كو سميا وحا ويه وا ددكا ددكا ودنبي بدل بي كميديه ددكا ددكا ودنبي بدل وحا كميدا ددكا كشيكيه غوغش وحا لو سميي يعني قوش حتى واحد قوش لقو سمي أيها اللي قرية أو إسكام مصر وحيد ندح مري باشال كذي هير كي يقول جاكا إسكام مصر لير مركب واحد نجرب على كل حال ولا ليال إن إنه تلحت كنا تلحت كنا معها إن إنه واحد ويا واحد قرينا معها أو واحد ولكن واحد كرت ملا عن لتابن ملا عن لتابن باكرته ملا هقار كيس لما تابته واحد ويا ملا عن قعنت لقل باكرته واحد ويا ورقيس إسكينو إلى عليا ورغريها ينو إلالية ورحمها عن فافنو إنغا إلالية
هدي قف كستبو كامرات قاتو وفي السدة إلهي سبحانه وتعالى قرآن الكريم كوحو إنه قوش هاي وحوي إن هل كان ملك إنه سارية هل كان ملك إنه سارية كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون وحوي قرب كان مدك يكن بدح وحكا سارا وحوي لبن ملك أو حوي أديك مراقبين يا أديك الشقود وحوي وأديك يعليان وحاتكو هل سي قريان وحد شيغي سي قريان وحد سمين سي أوغيهين وي كل السعودان إلهي كو أبورتي باكو ساري وحكا لما قبتان شقود وحوي وحد سمين سي وح وحكا لشقود ما هبا شقدي ملائكة قباني سادياني سكونو غنكا ورما إيك أديك ددك عيبوه دي يخود الصدي مملك إلهي سبحانه وتعالى أحر ساري باتاي مملك إلهي سبحانه وتعالى وحل ساري آياته إن ددك عيبتو دا آد قشو عدق إلهي سبحانه وتعالى ميوكو ويدين يا آخره أو كلية هاي قف كان هيب العيب سشيك آخره ميسو حوي قف كان عيب سشيكتو أي إلهي سبحانه وتعالى آخره كو قبصنية يعني عدق قف كمسلم كاهو إلهي بأن كل أرشي سيف عين دقيست أو دقيه نفورة وحان دين شيقي يبرسيف عين دقيست آخره مركينو تقنو مركين هور يستغنى إلهي سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى موحوين ويديني عمل كيني قار كهوين ويديني مسوحوين ويديني دتك وحي سمايان موحي إلهي سبحانه وتعالى ويديني دتك وحي سمايان دتك وحي سمايان إلهي سبحانه وتعالى ملايك بودر صدق ملايك باقوريسة إلهي سبحانه وتعالى كمدى يعميان إلهي سبحانه وتعالى وقيه إلهي سبحانه وتعالى وأغيه إلهي سبحانه وتعالى وأركيا إلهي سبحانه وتعالى وأجيدا كما قرصونا ملائك باقوريسا بوغوا وين بالغو قوريا وحوي إلهي سبحانه وتعالى سيتشلغيسا لغو قوريا واي وحا إلهي سبحانه وتعالى ملائك تودر صدي أينو إستغادة بقادنين أو ددك عيبه دورا راعين ميادا ولا الدونين ولا الكيغة مسلم كاهو إن عيبتا إلهي سبحانه وتعالى أستره محادد كمسلمين تعيبوه ذو جلسة، محادد كمسلمين تعيبوه ذو فرفريسة، محادد كمسلمين تعيبوه ذو باريسة، محادد كمسلمين تأكو كلفية إن قف مسلم أو أذو كلا أو ولا الكايا إن عيبتي سعد كش إله بنك وجود دارشي مرك آخر الله رستاجو ميا دون يسا إن آخره مرك لتجو إن عمل كاي لقاتو قف كلا العقيبيو إن قف كلا لسي ما تعشهاي مرك رب سبحانه وتعالى هور استاكتو قالوا باهي بولن تهي عمل كي وناك سنة وحالة كينيا وقد شتم هذا إساقو كاعاي إساقو كاديلي إساقو كاعدي كحاد قدبي مرك سا عمل كي سي لغا قاضي وحالة سينيا قف كي وحميي أو عايب على سينيا عمل كي سي ميينو دوينا عمل كينا إن إلهي سبحانه وتعالى إن قوروريو ميينو دوينا عمل كينا إن عدك للاسييو إن كميدة دادكي سلفكاها باوحو رنشي لأنه وحطان عد حمانا يو وحان حمانا يا هو يدي وحان حمانا يا هو يدي مركاس أوحا ليلي محاك وكلفي إن هو يدي عال حمتو مركاس أوحو يلي حطان بقف آخر وحسينا يو هو يدي بحق لينا وحسيو هو يدي بحق لينا عمل كيغا سييو محاد قف مسلم وحمانا يساء محاد قف مسلم ودباتين يساء محاد قف مسلم نوشي سبابين يساء محاد قف مسلمة قرقي سي نوشي سي شرف سبابين يساء والال إلهي باني دين كدار شي بغر كوين باني دين كدار شي إلهي سبحانه وتعالى وين أركيا وين أجيدا وين حدي كامرد إلهي سبحانه وتعالى لقاته وإلهي سبحانه وتعالى ملايكتين وفايليو وقفوا البوحي أوسميي كامرد السوق لديقو كالإنت تيفي وين لقو ركبو رسال الله سوره وقفوا البدغدقاء قيسة إيا حركات كيسة إيا سكنات كيسة الله سعوده وحا داعي سيين كلغين عيبتين وبنان كيما الله إن كلغين أن نقوله ودن بيليال إن كلغين أن نقوله عيبو ودن عيبايسان dad wada ceebaysan baynu noqon lahayn maxaynu isaga dhigaynaa dad wada wanaagsan ma wada wanaagsanin walaalayaal waxaynu nahay dambi badanayaal baynu nahay ilaahay baa ina qariyay ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa ina qariyay guriyeenu inagu aasturay guriyeenu ilaahay subxaanahu wa ta'aala inagu aasturay in iska qaadin waxa weeye asturka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina saaray asturka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina saaray yeyna walaalayaal iska qaadin
wixii kale kaftan sheeka sheeka iska hadal hadal inagu aynu ku sheekaysanayna aan dib lahayn aakhir ilaahay subxaanahu watacaala noo qabsanaynin waa meesheeda. Laakiin wuxuu hadday galaan cirdi iyo sharaf iyo qof muslima waxa weye sharafkiis ha faafinin oo ha sheergaraynin. Waxa qalinku qoraya waa la isweydiinayaa, qalinkaagu wuxuu qoray waa lagu weydiinayaa, gacantaada waxaad ku sheergaraysay waa lagu weydiinayaa, waxa aada ummadda u gudbisay waa lagu weydiinayaa, xumaanta aad sheegtay waa lagu weydiinayaa. Adigoo markii horeba iska dembi badnaa oo waxa weeye xaalatulxaal ahaa yaysan kugu kallifin waxa weeye in dad xasanaadkaaga iska gurtaan, dad xumaanta wixii aad samaysay ay aakhiro iska qaataan wanaag ahaa, adiguna aada aakhiro soo istaagto adigoo waxa weeye aan waxba haysan. Markaasa waxa weeye dembigii iyo xumihii ka dhacay ayaa adiga dhabarka laguu saaraya. Dabarka in laguu saara miyaad doonaysaa wax allaale wixii qof xumaan sameeyey? Bal qof walooba isqiyaas, imise sanaad jirtay, imise sanaad qof xamanaysay, imise xambaa kaa dhacday? Bal qof walooba miisaan, inta jeeraad qof muslim xamatay, inta jeeraad qof muslim xamatay miyaad garanaysaa? Bal maalinkii haddaad hal qof xamato, maalinkii haddaad hal qof xamato imise weeye bishii imisaad xamatay? Soddon qof waxaad ku dhufataa waxa weeye 12 bilood. Bal soddon qof waxaad ku dhufataa 12 bilood. Bal qof walooba qalin soo qaado iyo buug waxa weeye. Bal maalinkii waxaynu xamanaa hal qof, hal qof baynu xamanaa maalintii, hal qof. Maadaama aynu maalintii xamanno waxaan rabnaa caawa inaan xisaab foogaano. Bal xanta aynu samayna inta ay la-eg tahay iyo heerka ay gaarsiisan tahay, maalintii waxaynu xamanaa hal qof. Hal qof lagu dhuftay waxa weeye 30 maalmood, waxa weeye waa 30 soo maaha. 30ka waxaad ku dhufataa, waxaad ku dhufsataa waxa weeye times 12 bilood. 12 bilood waa 360, 360, 360 waxa weeye xan baa kaa dhacday soo maaha. 360 xan cumrigaaga imisaad ciyaaraysay, imise sana iska soo ciyaaraysay? Ilaa 20 jirkaagi waxaad ku jirtay ciyaar baad ku jirtay. Ilaa 20 jirkaagi waxaad ku jirtay ciyaar iyo lahw iyo sheeko. Kaba soo qaad mataqaana inaad markaad 30 jir gaadhay aad waddada saxda qabsatay, maalinka aad 30 jir gaadhay inaad mataqaanaa alla ka baqid fara badan la timid oo sidii hore iyo dhalinyarada iska daysay. Waxa weye inta badan dadku markay dhalinyarada yihiin mashquulkooda iska badan, hawlahooda iska badan. Bal waa yahay waxa weeye cumriga nebi maxamed, cumriga dadka wuxuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay inta u dhaxaysa maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa iyo waxa weeye 70. Markaa 30 waynu ciyaaraynay, in badan baynu huruudnay. waxa weeye 30ka aynu ciyaaraynay, 30 kale waynoo soo qaadba. Bal 30 waxaad ku dhufataa 360, 360 waxaad ku dhufataa waxa weeye 30 sano. Eeg, 10,800 bal ufiirsayaa baan kugu dhaarshee. Yacni waxa weeye 360, markii hore maxaynu haysanay? Markii hore waxaynu haysanay, waxaan isku dhufsanaynaa haddiiba maalintii aan hal qof xamanno. Waxaan nidhi haddii maalintii hal qof aad xamatid, bishii waxay kuu noqonaysaa 30. 30kii waxaad ku dhufsatay waxa weeye lagu dhuftay 30 12 bilood, waxa weeye 12 sanadkii waxay kuu noqotay waxa weeye 360. 360 baa sanadkii aad xamatay. 360 qof baa 360 xan weeye, maaha qof, maaha, waa halkii xan weeye, maaha xama xanta faraha badan, maaha, waa halkii xan weeye. Markaa 360 xamood waxaad ku dhufsataa waxa weeye 30 sano. 30 sano ku dhufso, imisay kuu noqonaysaa? Imisay kuu noqonaysaa? Haye, waxa weeye 360 xamood. U fiirso walaalayaal, arrintaa macnaha ku baraaruga. Eeg, 300 waxaynu yidhi maalinkii waxaynu ka soo qaadnay hal qof inaynu xamanno. Maalintii hal qof baa xamannaa maalintii, hal qof, hal qof baynu maalintii xamannaa. Halkii qof waxa weeye bishii waa 30, sanadkiina waxa weeye waa 360. 360 waxaan ku dhufsanaa 30 maalmo, 30 sano. 30 sano waxaan ku dhufsanay hal qof inaynu xamannay. Macnaha waxa weeye maalintii hal qof xamanaynay soo maaha. Waxay kuu noqotay 10,800. Halkii qof waxa weeye 10,800 xan. Marka waxa weeye markaa aad xamato 10 qof, marka 10 qof aad xamato, 10 qof markaad xamato waxa weeye times waxaad tiraahdaa 30 sano soo maahayn. Halkaas waxa weeye 10,800. 10 qof kusii dhufo markaa, 10 qof 108,000. eeg, waxaynu xamanaa markaa waxa weeye, waxaynu xamanaynaa waxa weeye 10 qof kasoo qaada inaynu xamanay.
tobanka qof aynu xamannay marka aakhira ay yimaadaan iyaga oo waxa weeye toban qof aynu xamannay tobankii qofood waxaynu ku dhufsanay soddon sano waxay noo noqotay waxa weeye boqol iyo siddeed kun oo qof markay aakhira ku qabsadaan oo qof walba waxaan kaa doonayo bal ka waran walaa ilaahay baan kugu dhaarshee boqol iyo siddeed kun baa ku qabsanaya oo qof walbaad xamatay waa markaynu soo yarayna weeye bal ka waran dadka iska xantay dadka dhiiggooda cuna sharafkooda cuna bal ka waran ilaahay baan ku dhaarshee yacni waxa weeye ilaahay subxaana watacaala ha na cafiyo ilaahay subxaana watacaala ha na badbaadiyo ilaahay waxaan ka baraynaa subxaana watacaala towfiiq iyo khayrka laakiin waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaalow oo dardaarankeennu uu yahay waxa aynu faafinayna ummadda aynu ku dhex faafinayno aynu joojinno xantu waa xaaraan nebi maxamed caleyh isalatu wasalaam xadiis baan idin sheegaya xadiis macnihiis wuxuu ahaa waxa weeye kiibadu ka hadlayay kiibada marka waxa weeye qofka haddii ka waran aad ku sheegto waxa uu yahay bal ka waran uu yahay adaad ku sheegto xataa waxaan la ogolayn qofku wuxuu yahay inaad ku sheegto xaas ka mid a xaasaskii nebi maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ayaa waxay tiri heblaaya way gaaban tahay u fiirsada xaas ka mid a xaasaskii nebi maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ayaa waxay tiri heblaaya way gaaban tahay waa hadal inala fudud agteenna waxba kama aha nebi maxamed caleyhi isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hadalkaa aad tiri haddii badda lagu tuuri lahaa waxa weeye wuu qurmin lahaa heblaayo way gaaban tahay waxa weeye haddii badda lagu tuuri lahaa hadalkaasi waxa weeye wuu qurmin lahaa laa ilaaha ila allah yacni way gaaban tahay waa badda qurminaysa ka waran wuu calool buuran yahay ka waran wuu dhagadhaadheer yahay ka waran wuu gaaban yahay ka waran iley ka waran lugagaagaab ka waran langare ka waran waxaas ka waran ilaah baa idinku dhaarshee so waxyaalo khatara maaha marka waxaa laynaga rabaa calaa kulli xaal inaynu isdhowrno oo is-ilaalinno oo xanta iyo kiibada iyo beenta iyo iskudirka iyo namiimada xadiiskii waad garanaysaa nebi maxamed caleyhi isalaatu wasalaam maalin buu wuxuu soo maray qabri buu soo maray nebi maxamed caleyhi isalaatu wasalaam markuu qabriga soo maray ayuu wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam sheegay in dadka qabrigan ku jira la cadaabayo laba nin bay ahaayeen laba qof bay ahaayeen rasuulku wuxuu yidhi midi waxa weeye kaadida iskamasu hagaajin jirin oo markuu kaajo kaadida isku sii dayn jira waxa weye iska socon jira midna waxa weeye waxaa lagu cadaabayay namaan buu ahaa oo dadku isku diri jiray u fiirsa hadda yacni waxa weeye adiga waxaa laga yaabaa in agtaada ay ka tahay wax fudud xantan iyo beenta iyo waxaynu faafinno inay kula fudud tahay waxa weeye labadaa qof buu nebigu caleyhi isalatu wasalaam soo agmaray maalin maalmaha ka mid ah markaasu wuxuu yidhi labada qofoo la cadaabayo ayuu wuxuu arkay nebi maxamed caleyhi isalatu wasalaam maadaama uu dareemayo isagu wuxuu ku yidhi wamaa yucadibaani waxa weeye laguma cadaabayo wax weyn waxa weye laakiin waa wax weyn haddana wax weyn inaynu waxay ka tahay wax yar bay ka tahay laakiin ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxay ka tahay wax weyn bay ka tahay markaasuu rasuulku sal lay slam wuxuu sheegay mid inuusan waxa weeye kaadida iska hagaajin jirin midna uudka waxa weeye beenta iyo iskudirka shaqayn jiray dadka oo laysku diraa naartaa lagu galaa u fiirsada cadaabulqabrigaa lagugu cadaabaya intaa xitaa naartii weynaad aadan gaadhin baa cadaabulqabri lagugu cadaabaya lagugu gubaya naartii weynaadna way ku haartanta sidaa darteed taladeennu waxa weeye aynu dadka muslimka sharafkooda ilaalino aynu dadka muslimka waxa weeye yacni cirdigooda iyo sharafkooda aynu ilaalino yaynaan xad gudbin yaynaan xumaha eeg waxyaalaha kale aan aragno waxaa ka mid a dadkii waxay sameynayaan xataa dowladaha halkan aynu ka duminaa dowladihii baynu ka duminaa facebook oo dadku aad arkaysaan facebook waxaa laga duminayaa dowladdii baa lagu duminayaa dowladdii baa wax lagaga sheegayaa dowladdii baa lagu burburinayaa dadkii baa laysaga horkeenayaa qabiladii baa waxa weeye isu wada haysta war meeshani ma maxkamaddii ilaahayba meeshani ma maxkamaddii ilaahayba ilaah baan idinku dhaarshay meeshani ma maxkamaddii ilaahay subxaana wa tacala dadka ka kala xukminayaba waxaan inagu aynu shaqaysanayno waa maxay maxaynu qabanaynaa bal marka aynu facebookan lagu gubtay lagu baaba'ay markaynu wax yar soo gelinno oo intaasoo milyan oo qof ay daawadaan intaasoo kun oo qof ay daawadaan waxaan aad samaysay miyaan ilaahay subxaana wa tacala agtiisa lagaaga qorin waxaan aad samaysay miyaan aakhira lagu qabsanaynin waxaan aad samaysay ee dowladaha
iyo shucuubta iyo dadka ku burburinaysid miyaan aakhira ilaahay subxaana wa tacala ku qabsanaynin? ilaah baan idinku dhaartay hala isdhowro, ilaah baan idinku dhaartay hala isdhowro, hala isdhowro, qof walba isdhowr. ilaahayna waxaynu ka baryna subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo khayrka. laakiin waxa weeye tawfiiqda iyo khayrka lama helo waxa weeye ilaa in dadaal lala yimaado maahaane. ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu faray inaynu dadaalno oo waxa weeye carabkan aynu ilaalinno. abubakar waxaa la yidhi carabku qaban jira, carabkiisuu qaban jiray abubakar. markaasuu wuxuu odhan jiray kana iyo halaagay buu leyy, kanaan ari geynaya, kan ayaa naari geynaya. nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay waxa weeye dadka miyaa wejiweji naarta loogu tuuraya ilaa waxay ku kasbadeen carabkooda maahaane, kan yuusan aakhira ku halaagin waa carabkaas. carabkaas waxa weeye dadka waxa weeye saxaabigii weydiiyey wuxuu ku yihi rasuulka ilaahayow oo miyaana loo qabanayaa waxa aanu mataqaana ku hadlayna carabka ka sheegsheegayna miyaana loo qabanayaa? markaasuu rasuulku sal sl wuxuu u sheegay waxa weeye oo dadka miyaa wejiweji naarta lagu turaya ilaa waxay ku kasbadeen carabkooda maahaane. carabka ilaaliya, carabka ilaali. oo xitaa markaad xumaan aragto haddayba dhacdo adigu xumaan inaad aragto, haddayba dhacdo adiga xumaan inaad aragto, ado waxaa laga yaabaa adigoo tasafuxaya facebooka oo iska baadhbaadhaya wixii ay kugu soo baxaan adiga kugu koobnaadaan bes waxa weeye yaysan noqonin wax gudbay oo ummadda kala gaadhay. wixii adiga kugu soo baxeen dhibaatadii adiga kaleetay ku saamaysay, adiga kaleetay ku saamaysay dhibaatadii. laakiin ka waran haddaad ummadda u gudbisay ka waran qof kastoo sameeyey. waad garanaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, man sanna fi islaami sunna falahu ajruhu ajra man camila fiiha waman sanna fi lislaami sunnata sayi'a falahu wizruhu wizru man camila fiiha aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. dadkii qofkii dadka muslimiinta ah wax wanaagsan u tusiya oo dariiq wanaagsan tusiya, qofkaasi waxa uu helayaa waxa weeye dadka wanaagga uu tusiyey camalka ay sameeyaan oo khayr u helaya, ajirkaas uu kor qaadanaya. laakiin dadka xumaan tusiya maanta qofkaasi tusiyey waxaa dhacaysa in waxa weeye qof kasta xumaantii sameeya dembigoodii loo qoro, dembigii waxa weeye in loo qoro. marka waxaa laga rabaa jannada iyo naartaba wuxuu leeyahay ninba xadiiskii nabiga alayhi salaam, markii nabigu calayhi salaam jannada iyo naarta arkay, naarta uu ku arkay dumarku inay u badan yihiin, dumarku inay naarta u badan yihiin ayuu ku arkay rasuulku sal allahu alayhi wasalam. xadiiskaasu wiilkaas soo qoraya aan filayaa. marka waayo dumarku naarta ugu badan yihiin waxa weeye waxay ka gaaloobaan waxa weeye yacni ixsaanka iyo samafalka raggooda u sameeyo. haddii hal maalin aad khaldanto oo hal maalin waxa weeye ay kaa dhacdo, waxay ka odhanaysaa weligaa wax asxaanay maa samaynin, weligaa imaad sharfin, weligaa imaad dhinac istaagin, weligaa waxba imaad samaynin, weligaa waxba imaad qaban, weligaa weligaa waxaad ahayd tuugtuug dhalay baad ahayd, tuugtuug dhalay baad ahayd, weligaa weligaa waxaad ii qabatay ma laha. waa sababaha dumarku ay naarta ugu badan yihiin. maxaa markaa waxaa loo yiri, waxaa nebigu sheegay sal allahu alayhi wasalam in waxa weeye ay sadaqadaystaan dumarow, sadaqada la baxa, sadaqadaystaa la yiri si aad naarta uga badbaadaan. yacni sadaqada ogaada, sadaqada had iyo goorna waad aragtay dumarku iyaga sadaqada dabci ahaan eegno way naga jilicsan yihiin, way naga cadifad badan yihiin, way naga dhow yihiin. marka waxa weeye wax sadaqadaysa si naarta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay aad uga badbaadaan. carabkana ilaaliya waxay leedahay heblaaye maaragtay na heblaaye ha na gabadhi heblaaye maaragtay naabaaye xalay arooska tii joogtay maarkaysa ha allah dirac kala dheer bay wadatay, dirac kala dheer bay wadatay allah na maarkaysa gogorada madow iyo dirac isu wadatay maarkaysa na maarkaysa say makyaadkeenna kusoo marsatay na maarkaysa allah yaay yaa ilaahi yaa ilaahi wamaliiki anta taclamu kayfa xaali bal waxa ilaah baan kugu dhaarshay gabadhaas sheegaysa ka waram ilah baan ku dhaarshay yaa yacni waxa ay gabadhaas sheegayso waa wax jira weyaan, wax xaqiiqa weyaan. nin baa wuxuu soo qorayaa gabdhaha ka xishood, aniga xumaan ma sameyna hadeer maxamaa idin sheegay ma wax run aa idin sheegay mise beeb baa idin sheegay. waxa weeye waxa weeye dharka la xidhan yahay waxyaalaha dumarku ku kalifiyan waxa kamid ah dharka xataa dumarku xidhaan bay xantaan. alaabta gurigaaga kuu taalla ay kugu xamanayaan, alaabta gurigaaga kuu taalla belnayaa heblaayo ha ma ogtahay taa guriga waxaa taalla ha sariir kala dheer na maarkaysa na alwaax bay u taalla alwaax haye na maarkaysa nayaa roogeeda maaragtay roogeeda roogeeda maaragtay roog roog na qadiifad baa u taalla qadiifad. allabaayi waa bal reer baadiyaa
يعني وابا وحيالها أوجر يربى وأنت أوجر ير أنت أوجر يربى يا أنت نماركسي جورجيد أعوذ بالله يا تنسين كولا دغما ووري سابا جورجيد أور شير بابا كسور يبا يعني وحيالها دمركو كو هلاك سميان بي كمتا رنتا لسو شيغي يا خياري رنتا أيا لسو شيغي يا dumarku waxyaalaha ay ku halaagsamayaan waxa ka mid ah waxantan faraha badan ay iska soconaysaa leylan wa naharan waxa la wada xan naya heblayha nama arkisitiha alla baay cadarkii meydkii soo marsay iyo shati maanta cadarkii meydka ki cadarkii meydkii soo marsat naa gabadha muslimada ah ee ninkeeda udgoonka soo marsatay ee ninkeeda rabta inay ka farxiso ee ninkeeda rabta inay ka qosliso نعم هذا الكيد اللي ميت كده كده بقولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واي هذا كبح بدك تقولي وادو خير يدا كه شيء يدا دونيسا يدا شعل يدا وحوي ربطة تك سكدوخ ماها هذه تك سكدوخ رجع لها قف بس يبو فكر لها قف بروح فكر لها وحوي مركي قاركم مركز سوق التجو وهذا الكيد ساعة وحوي وحيالها قاركود وح أنا قاعد نقاتل بعنكو أركي قف كلوته wax aniga aanan qaateen oo waxa weeye qaateen baa waxaan ku arkayaa qof koro wataan ku arkayaa marka dumarkeenii waxa weeye way wareersan yihiin allah allah xifdiye wa hooyoyinkeen wa walaalaheen way na dhasheen way noo dhaxeen waxa saskeeni laakiin dhaqamada qaar kood waxa weeye inaanu ka ilaalino waa muhiim inaan runtii soo sheegno waa muhiim waxa naarta leedin aad ugu badan tihiin waxa weeye kow ragina waxa weeye waad ku bucad furtaan oo ninkaagu intaasoo sano ku xanaaneynay intaasoo sano ku dhinac taagna intaasoo sano wax kuu qabanay intaasoo sano maalinka ay ka binisto waxa way xaaladu si keyra noqoto ayad waxaad haysaa awal horeba tuug baad ahayd awal horeba saqajaan baad ahayd awal horeba anaa iska kaa watay awal horeba reerkaana dhisayay awal horeba anaa saa ahaa awal horeba waxay ka gaaloobaysaa wanaaggii iyo samafalkii uu ninkani sameeyey bay ka gaaloobaysaa markaasi waxay la imanaysaa dhaqan xun oo adag oo waxa weeye qallafsan markaasi waxay burburinaysaa ixsaankii iyo wixii wanaagsanaa oo dhan bay burburinaysaa markaasi waxa dhacaysa waxa weeye inay si daqiiqado ah reerkeeda iyo gurigeeda ku burburiso mid kale soo wareysa oo kaasana ayaa hablaayo haa ninkaagu ka waran muxuu biilku siiyaa markaasi waxay alla walaalay dee waxa weeye wadaadku waa masha aadu ma shaqeeyo waxa weeye xoogaa yaro buu noo keena markaasi waxay ku leen hayaahe na gabdhaha khayrka iyo dahabba loo iibiyaa na gabdhaha khayrka waxa dirac loo dhigi maad arkin guriga loo keeno na gabdhaha khayrka waxa habeen walba guud alaab loo wada maad arkin na gabdhaha khayrka waxa yaa na yaahe na anigu waxa uu kaa helay na dhabankaas aad leedahay dhabankaas yaa na heblaayo na dhabankaas aad leedahay inaadeer dhabankaas aad leedahay na yaa ma nin baad weynaysaa maxaad isu duleynaysaa inaad adoo dhabankaale adigoo dhabankaale maxaad isu duleynaysaa adigoo dhabankaale maxay isu duleynaysaa maxaa ku hoos dhigay waxa kan ninkii waa hadhowta gurigii imanaya markuu gurigii yimaado wuxuu arkayaa tiyo leh waxa weeye waa dhegtaag dee waa tii gabdhu ka sheekeynaysay waa dhegtaag iyo iltaag iyo gacantaag bay ahayd soo ma ahayn markaasi waxay leedahay na heblaayo maxaasu ahaa walaal waxa weeye maxaa dhacay markaasu naa maxaa kugu dhacay walaalay sodii galatan kaa tigay adigoo fiican oo khayr qabo wanaagsan sodii kaa tigay maxaa kugu dhacay walaalay iga leexo or iga leexo ima arkisidee aniga iga leexo na walaal maxaa dhacay ilaa baan kugu dheershay na walaal sodiga adoo fiican galabta kaa tegay ilaan shaydaamad baa soo wareegtayoo waxa weeye intay kuu soo wareegtay bay gurigaagii iyo reerkaagii islaantaadi miskiin tahayd oo wanaagsanayd bay ku akhriday oo ku akhriday markaas iga leexo waryaa na walaal maxaa dhacay ilaa baan kugu dheershay sheeg markay iska weynaysaa tabki wahiya daalima way iska weynaysaa na walaal maxaa kugu dhacay ilaahay baan kugu dheershay na walaal ilaahay ka baq na walaal maxaa kugu dhacay na walaal maxaa kugu dhacay marka dambe hiqi aad adigu yaabto waxa weeye baabana qadim waxaa goonaysa baad haye balyo waran mayo waramsa na walaal haye maxaa kugu dhacay ilaahay baan kugu dheershay balyo waran marka dambe waxay leedahay waxa weeye aniga wadagtahay diricii maalin bishii horeas ayuu sabaagubba iyaala kabihiis waxa weeye bishii waa guriga yaalla waxa weeye kaba ima soo iibisid odhariya ma soo iibisid oo adeeg fiican ima siisid oo lacag ima siisid oo waxa weeye daahyada igmad bedelin daahyadu way xumaadeen oo waxa weeye heblaayo daahya cufsa bay soo iibsatay oo ninkeedu maalin kasta saas soo dhigaa oo waxa weeye gaariga way iska bedeshay oo gaari cusuba v i d wadataa oo waxa weeye b m w bay soo qaadatay lasoo baxday haddeerto oo waxa weeye waxaaba la keenayaa xisaabaad kale markaasa waxa weye ninkii miskiinka ahaa baa wuxuu isleeyahay talo maxaa samaysaa kadibna waxaa dhacaysa waxa weeye inuu markaa dagaal u galo inuu dayn iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale iyo waxaas uu raadiyo
markaasuu waxa weeye raadinayaa deyim, markaasuu dambi gelayaa, markaasuu marka dambe waxa weeye maalin dambe isaga oo dhagaha haya ayuu guriga ka dhex boodayaa marka dambe nabaday, ilaa balaaya ilaahay guriga u dhex dhigaya, balaaya ilaahay guriga. Waxaa la rabaa eeg, haddii xataa gabdhaha qaarkood dadka ilaahay subxaana wa tacaala wafadalnaa bacdakum calaa bacdin fi rizq, waxa weeye yani risq ilaahay subxaana watacaala ina siiyey kulligeen isku mid inooma siin ilaahay subxaana watacaala, aniga iyo adiga isku risq madanin, risq weynoo kala duwan yahay, qofba ilaahay subxaana watacaala si wuu siiyey. Risqan ilaahay subxaana watacaala qeybiyey waxa weeye aniga ilaahay inbuu iga siiyey, adigana inbuu ilaahay subxaana watacaala kaa siiyey. Dadku waa daris jaar bay noqon karnaa, waan kaa lacag badnaan karaa, waan kaa biil badnaan karaa, waan kaa deeqsisanaan karaa, waxa weeye waan kaa gacan furnaan karaa, waan kaa maaragtay adigana sidoo kale. waxa weeye marka maxaa la rabaa, haddaad ii soo wareegto ama aan kuu soo wareego heblaayoy, walaalay gurigayga iyo afaarahayga iyo ninkayga iyo noloshayda ha gudageli. Shame on you, isku xisho gurigayga iyo ninkayga iyo xaafadayda iyo reerkayga waxayga ha dhex geli, sariirtayda ha eegin si edab loo fadhiiso. Haddaynu sheekaysanno, aynu ka sheekaysanno gabdhihii wanaagsanaa Aisha ummulmuminiin waxay ahayd gabar saasoo kale, maalinba waxaa dhacday Aisha ummulmuminiin baa neef qalatay, kadibna neefkii markay qalatay ayaa waxa weeye hilibkii bay qaybisay, hilibkii ku tiri gabadhii u shaqeynaysay heebay qaybi way qaybisay, naa maxay inoo soo haray bay ku tiri. Markaas waxa weeye wax yar oo mataqaana maxaa wax inoogu reebi weyday aanu ku afurne, eeg u fiirso yacni maxaad wax inoogu reebi weyday aanu ku afurno. Aisha waxaa loo keenay maalin 70,000 baa loo keenay, waa waxa weeye ummulmuminiin 70,000 bay qaybis. Dadku dad aduun ma ahayn. Nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam marka gurigiisa wax la keeno wuxuu ku dadaali jiray waxa weeye salaada, xataa wuu waxa weeye wuu dadajin jiray si waxa guriga u yaalla hadduu xasuusto waxa weeye uu qaybiyo, wuu ka gaarsiin jiray. Ma ahayn dadku dad adduunya ma ahayn, dadku waxay ahayn dad aakhira bay ahaayeen, dad aakhira bay ahaayeen, aakhiray ka fikirayeen, nolosha aakhiray ka fikirayeen, adduunka ma mashquulsanayn. Laakiin dadkeenna waa daaha ku mashquulsan, waxaa lagu mashquulsan yahay daah, waxaa lagu mashquulsan yahay waxa weeye sariir, waxaa lagu mashquulsan yahay roog, waxaa lagu mashquulsan yahay dhalada guriga la dhigo, waxaa lagu mashquulsan yahay wax naagtaba qabi ka mir, naagtaadaba qabi kari maysidba. Dhibaatada aad haysaan dumarow, dhibaatada aad ragga ku haysaan haddii aan idin sheegno waxa weeye raggu naagaha ma qabi karaa. Waxa weeye ninba wuxuu soo guursanayaa gabar yaroo miskiina, guri buu keensanayaa, meel buu dejisanayaa, midba soo wareysa waxlinayaa, naa ninkoo kuma dhiginba waxa weeye sariir fiican kuma dhigin. Naa waa maxay sariirta alwaaxa, naa inaad aadaa sariirta alwaaxaan awoodaaye, adaa ridima awooday igala tag. Naa warar waxa maana oo hebel hebela, baad anay sariir alwaaxa dhigaysaa, allahogay xaggaad iga aragtay, war magiil baad iga bixisay, muftiin iga samays. Naa waxa aad sheegaysaa sax ma hadde, anigu intaasaan awoodaa haddeerto. Tani waxa weeye waxay rabtaa inay ku dabaqdo nolosha ay doonaysay, rabtaa inay kugu dabaqdo qaabka ay u nooshay, rabtaa inay kugu dabaqdo. Ilaahayba subxaana watacaala saa nooguma talagelin, ilaahayba subxaana watacaala qaabkaaba inooguma talagelinba. waxa weeye dhaqanka noocaas oo kale ah waxa weeye aynu iska ilaalino, dhaqanka noocaas oo kale aynu iska ilaalino, dhaqanka noocaas oo kale aynu iska ilaalino. Gabdhuhu waxa weeye carabkooda waa inay ilaashadaan, waa inaysan dadka shuunahooda gelin, waa inay waxa weeye raggooda wax ka sheegin. Waxaa laga yaabaa reerka hadda ishaya in waxa weeye gabadhaas fiyuu soo duubtay, tiri waxa weeye ninkaygii oo dhibaato lagu sameynayo ayaan u yimid. Waxaa laga yaabaa in gabdho kale ay sheekada kula taliyeen, waa suurtagal in dumar ay kula taliyaan, ku dhaheen ayaa gal ah inay qaar kale dhaheen ayaaha ninkan noloshiisa baabi, ninkan sow kaama tegin, ninkan sow kaama fogaan, ninkan waxa weeye sow ku saad doonaysa muu yeeli waayin, ninkan noloshiisa dhanba waxa weeye baabi oo fadeexade. Fadeexaddii marka waxa weeye xaggey ka aadaysa, adiga kugu soo noqonaysa, adiga ayay kugu soo noqonaysa, adiga ayay kugu soo noqonaysa. Is-ilaaliya, is-ilaaliya oo waxa weeye raggu ha ka sheekeynina, raggowna aaway raggi iyaga laftigooda, war ragow ragow ayuu idhegeysta, war dumarka u roonaada, war haddaad tahay bakhiil gabadhu kuma agjoogi karto, war haddaad tahay waxa weeye mid gacmaha ilaahay ka gooy intaa gacmo go'an yihiin, war gabadhan waxa weeye reer baad kasoo guursatay, war waa miskiin adigay gurigaaga joogtaa. Kow, horta waxaa lagaa rabaa in aad hadalka u wanaajiso, ixtiraam kelmadda afkaa kasoo baxaysa ha noqoto kelmad wanaagsan, hadal wanaagsan kula hadal. Hi baby, hello xabiibti, uxibuki, waan ku jeclahay, I love you, I jacayl you, yacni hadal wanaagsan kula hadal, hadal wanaagsan kula hadal, xabiibti waan ku jeclahay,
dareensii inaad jeceshahay, u sheeg inaad doonayso, u sheeg inaad necbayn, u sheeg inaad jeceshahay, u sheeg. Intaa qurata ku koobin, haddii ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhiibay farxiya baashii dadka ka farxin jirtay, lacag hadduu ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, waxa weeye wixii ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ha kala bakhaylin, u dhiib, sii ha adigoo waxa weeye ku ixtiraamaya, sii oo waxa weeye gacanta ka geli. Haddii aadan haysan, waxa ta walaalay ma haya ku dheh, iyadana marka waxaa laga iimaan inuu galo oo ay ku qanacdo oo ay tiraahdo waayahay xabiibi waad maasan tahay, ilaahay ku soo geliyo. Gabdhihii hore waxay ku oran jireen dadkii salafka ahaa, marka nimankoodu waxa weeye ay ma hayaan, walaalow ilaahay ka baq oo shay xaaraan ah hanoo keenin, yacni xaaraan hanoo soo shaqaynin bay ku oran jireen, shay xaaraan ah hanoo soo shaqaynin. Waa gabdhihii hore wanaagsanaa waxa weeye kuwan, laakiin waxa weeye waxay kuleeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala ha saamixee, waxa weeye dambe kama lahaba meesha xitaa lacagtu kaasoo galayso, meesha lacagtu xataa kaasoo galayso dambe lagama lahaba. Sidaa darteed walaalayaal, I jacayl you, I love you dhammaantiin, waan idin wada jeclahay, waxaan jeclahay kulligiin inaynu midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, in waxa weye xaaladu inoo hagaagto, in noloshu inoo hagaagto, in guryuhu inoo hagaagaan, in waxa weye reeruhu inoo hagaagaan, in mustaqbalku inoo hagaago, inaynu gacmaha iswada qabsanno, in guryuhu waxa weye ay nadiif noqdaan, in guryuhu xasadka iyo ceebta iyo mashaakilka iyo xinka iyo xasaradda waxa weye ay ka madax banaanadaan baa la doonayaa. Xaasidiin baa jira, soo ma ogin gabdhow, soo ma ogudin inay jiraan xaasidiinta jacaylka. Ha, dad baa jira waxa weeye aan baraali ka ahayn ba laba qof oo si fiican u noolba, dad baa jira aan ba ogoleynba waxa weeye in waxa weeye nolol fiican la helo, dad baanba jirinba waxa weeye inay arkaan laba qof oo muslimiin ah oo waxa weeye si fiican u nool, yacni qalbigoodu wey ma ogola. Xasad baa jira, ina alxasada ya'kulu alxasanaat, xasadkuna wuxuu cunaa xasanaadku cunaa. Ha, xasadku xasanaadku cunaa. Haddii nin iyo xaaskiis israacaan oo gacmaha isqabsadaan oo halkaa wada maraan, waxaa leeyahay alla istuslimada iyaga, istuslimada maxay kaga dhedhegaysaa alla, balse yaa ma u jeedaan, hadda way isjecelyihin, waa run way isjecel yihiin. Nayaaha na maxaad iskaga dhedhejinaysaa, ma geel buu kaala baxay, waa isku dir, ma geel buu kaala baxay, waa isku dir. Macnaha geel waa laga bixin karaa gabdhaha, berig hore waa laga bixin jiray, laakiin isku dirka noocaas oo kale maxaa ka galay gabadha ninkeeda? Haday u jajaban tahay, xataa hadday u jilicsan tahay gabadha ninkeeda oo hadal wanaagsan kula hadasho, waxay ku tiri Abubakar xaaskiisii, Abubakar baa maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigiisa jooga, jacaylku waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan weligiis waxa weeye maxaa la yidhahda mataqaanaa nin romatigaan rabaa iyo intay ka dhacday iyo sheekadan aad maqasheen, waxa weeye beri hore islaamka ugu horreeyey waxaan oo dhan islaamku waxa weeye waa diin romantic ah, waa diin jacayl. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Aaisha wuxuu ka oran jiray xakibaad biyaha ka cabtay halkee, markaas waxay dhanka ay ka cabto buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka cabi jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Aaisha dhabteeda ku seexan jiray, yah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadayga xataa fi aakhir laxda uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye geeriyoonayay, xataa cadayga waxa weeye intay u calaaliso ayay siin jirtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Biyaha lagu wada qubaysan jiray waxa weeye mataqaanaa biyaha, marka waxa weeye jinaabada laga qubaysanayo, axaadiis fara badan soomaada arkin oo ku soo aroray waxa weeye in waxa weeye ragga labada isqabaa ay biyaha wada darsanayaan intay galaan qubayska tagaan ay wada qubaysanayaan, walaal dhabarka ii mari Allah halkaa isku baagadin, halka ha barta, halkaa ka dhaq, halkaa iga dhaq, oo waxa weeye dhabarka laysu dhiibayo alla walaana halka dhabarka ii dhaq. Waxaasoo dhan baa jiri jiray, xisaabahaasoo dhan baa isku duba dhici jiray. Yacnii eeg waxa weeye maxaa la yidhaahdaa Abubakar baan wadnay sheekadiisii, maalin maalmaha ka mid a waxaa soo dhacday Abubakar oo xaaskiisii la fadhiya, ayay xaaskiisii waxay ku leedahay niman baxta la fadhiya, niman baa la fadhiya, markaasi waxay ku leedahay wa quratu cayni, kaan ku indha qabowsanayayo, kaan ku indha qabowsanayayo, yacni jacaylkaygii aan ku indha qabowsanayayo. Hadda gabar Soomaaliyeed aabaheed iyo hooyadeed haduu ku ag fadhiyaan ay ku tiraahdo waxa weeye kaan ku indha qabowsanayayo, allaha ya casaankaa lagu saaraya, casaanka waxaa lagu leeyahay waxa weeye acuudu billahi minnaya wuruna war, waa waxaan heshoonay dhaqan adag adag oo qallafsan baynu ardayna Soomaalidana dhaqankan.
qalliifka ee adayga ee waxfiiqda adduun iyo ta aakhira bin ilaahi subxaana wa taala waafajiyo. Laakiin dhaqankan aada adag iyo qallafsanaantan faraha badan iyo waxa weeye waxaan aynu ku jirno aynu joojinno aynu quluubta isu furno, xabiibtii waan ku jeclahay, xabiibtii waan kugu indhakuushaa, xabiibtii adiga la-aanta noloshaydu waxay noqon lahayd sisi kale. Maalinkii gurigeyga aad timid baan farxay, maalintii gurigeyga aad timid baan nuur isoo galay. Aad ba waxaan u jeclahay markaad tukanayso, salaada tukanayso, aad waxaan uga helaa saad codka qur-aanka kariimka u akhrido, aad waxaan uga helaa sida nolosheennu u hagaagtay mar iyo maalintiina isguursanay. Xabiibtii waan ka xumahay intii aan isqabnay maalmihii iyo nolosheen wada qaadanay, mararka qaarkood wixii gafi xumo iga dhacay. Aad baan kugu mahadcelinayaa cuntada wanaagsan ee soo samaystay, maasha allah, shaahaagu waa macaan, sabaydaadu waa macaan, canjeradu waa macaan, dhabankaagu waa macaan, midabkaagu waa iftiin, indhahaagu waa qurux. Allahu akbar, wax walbaba waxa weeye waxaa la rabaa jacaylka soo bandhiga, jacaylka soo bandhiga oo isu sheega. Yani waxa weeye jacaylka waxa weeye wuxuu u baahan yahay haddaan lays jacaylka la sheegsheegin oo jacaylka waxa weeye lasoo bandhigin, waxay imaanaysaa in mid walba tidhaahdo ninkaygiyo waxa weeye ninkaygiyo waxaan arkay la afuufayo, yaa ilaahi yaa ilaahi naagmigu waa kaas, acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Yaa waxaas wax saxa maaha, wax saxa maaha, waxaas wax saxa maaha, wax saxa maaha, waxtaa macquul maaha. Naag miyee waaye, naag miyee waaye, naag yani waxyaalaha qaarkood xitaa lagu hadlo ma aha. Marka waxaa laynaga rabaa calaa kulli xaal, waxaa laynaga rabaa yani waxa weeye rifqan bilqawaariir. Ilaah baa idinku dhaarshay dhaladaas. Eg, nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu yidhi utura, utura quraarada, yani waxa weeye gabdhuhu waa quraaradaas oo kale. Quraaradaas dhalada hadda hadaan dhulka soo dhufto oo ay dhacdo way jabaysaa soo maa? Hadday dhulku dhacdo jabto, khalaas way ku deysi. Dhalas waxa weeye way jabaysaa, hadday jabtana khalaas way ku deysa. Marka maxaa loo leeyahay waxa weeye dumarka waxaa la rabaa waxa weeye dumarku laftigooda inay ragga u turaan baa la doonayaa. Noo tura walaalihiin baanu nahay, aabayaashiin baanu nahay, wiilashiinni baanu nahay. Noo tura, noo naxariista, hana fadeexadeenina, ilmaha dhasheen aabahood baanu nahay, kuwa idin dhalay baanu nahay, kuwaad guursanaysaan baanu nahay. Waa noo fadeexadeysanaysaan, noo ilaaliya, na ilaaliya Ilaahay, ilaaliya aynu iskaalmaysanno, aynu iskaalmaysanno jacaylka nooleeya, nolosha nooleeya. Kii la oran jiray mid la yiraahdo nin baan aad iyo aad marka qaarkood intaan raadiyaan dhawaan raadiyaa anigu, waxaan macnaha wuxuu yidhaahdaa kaac kaac, jacayl u kaac, kaac kaac, jacayl u kaac, jacayl nuurtay, jacayl dhuubtay, jacayl caatoobay, jacaylka yacni. Anigu waxaan eegayaa ninkan wuu heesayaa marka yacni qaabkan baan waxaan leeyahay war ninkan maxaa isbedelay. Laakiin waxaan ogaaday in waxa weeye yacni mararka qaarkood ay habboon tahay qofka kula nool in aad jinso siiso, macnaha waxa la yidhahda janis, yacni janis si ninka chanisi u sheekee ninkaagu hadduu fanka jecel yahay. Eg, xataa hadduu ninkaagu fanka jecel yahay, mamnuuc kama aha ninkaaga inaad fan u samayso. U buraanbur hobalow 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 haddaba hobalow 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 haddaba haddaan gaabdanahay oo joogno guriganaga oo ninkayaga qada fiican u samayno oo yani fan u samee, isku day wax samee, ilaa waxbaad samayn kartaa hooyaa ku dhashay meel cilaa kamaad imane, meel cilaad ka timid, meel cilaa kamaad iman, guri iyo hooyin ba ka soo baxday. Ninkan waxa weeye waxa yani ninba waxbuu jecel yahay, ninba wuxuu uu jecel yahay waxa weeye yani ninba fanka jecel, ninba gabayada jecel, ninba yani adigana saas oo kale. Waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay jeceshahay waxyaalaha gabayada ah, waxyaalaha suugaanta ah, waxyaalaha la tiriyo, waxyaalaha heeska, waxaasaa laga yaabaa inay jeceshahay. Adiga laftigaaguna markii qaarkood u samee oo mataqaana markii qaarkood
waxa weeye muuqaalka hore dumarku way wada mushaaxaan, miisaanka goortaad lugaha maash u soconayso, dhexdoo madaga timahoo madigii suureeda, indhahoo muraayada, afkoo dhuxusha miigaag, midabkoo shamsa soo dhacdiyo, moodda galabeeda meeshaan ka eegaba yartani way macaan tahay. Alla xabiib macaanida, meel allaale meel lagaa turmirihid, meel kasta waad ka qurux badan tahay. Ilaahay ku barakeeyo, ilaahay ku barakeeyo. Yacni waad ducaynaysaa, waad ducaynaysaa. Markaas marka qaarkood waxaad leedahay ilaa fanka iyo sugaantu kama maaranta nolosha. Eeg, fanka iyo sugaantu kama maaranta nolosha. Nolosha waxa weeye waa inay leedahay sugaan leedahay, waa inay fan leedahay, waa inay iswadaarsi leedahay, waa inay wada hadal leedahay. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa marka maya jeceshahay, maya ma jeclide, waa anuga inaan jeclayna. Yacni waa in yacni إلهي سبحانه وتعالى سوما أوران ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. مودة ورحمة حق اللي هي المودة والرحمة تأتي بعد الزواج وحيث ماذا مرك اللي يقول سلام مرك يقول لا تقصوا معه أوكي سيكو يمان إساء كما قصلين نسيد واسكفر دا مانتا دا عقاس اسكفر دا مركاس كما قصلين نسيد أو مشي كينس أو مقصل نسو يعني هاو هاو بات كل ربطة متقان أنا يعني جعل مجل كيماد jacayl lama ku imanayo meeshii eg waxaa dhacda markii qaarkood waxa weeye intaas aa u eegto waxaa tiraahdaa isha geli oo saa u eeg oo markay yaabto warta xabi maxaa caawiga eegaysaa xabi maxaa dhahay waa eegaysaa caawo dhan ma iska eeg wayada way iska calagayaa inaa xanaaqsata laga yaaba adi indhaha raac bis iska eeg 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 indhaha ku wad bis marka dambe iyadaa su-aal ku weydiinaysa waxay ku leedahay xabiibi maxaa dhacay maxaa ii weydiinaysaa adiga indhahun bis inba markaad eegto eegto marka dambe waxaad la soo baxdo waxaad tidhaahdaa muuqaalka hore dumarku way wada mushaaxaana miisaanka goortaad lugaha maashu soconayso dhexdoo madaga timahoo madigii suureeda indhahoo muraayada afkoo dhuxusha miyaaga midabkoo shamsada soo baxdiyo moodda galabeeda meeshaan kaa eegaba xabiibtii waad macaan tahay, xabiibtii waad macaan tahay. Intaa markaad tidhaahdo bay waxay ka oranaysaa allah beenta ilaa dumarka ka taqaanaya bal beentaada eeg madaa jecel, madaa jecel, yaa madaa jecel bay ku leedahay mogti markay kutaa madaa jecel waana jawaab kala heli kartaa soo ma eeg markay kutaa madaa jecel miyaa jeceshahay ha madaa jecel iska leedahay waa iska leedahay madaa jecel waa iska marka waxaa kugu tira waxaa ku tiraahdaa an waxaa tiraahdaa waxaa waxaa tiraahdaa waxaa tiraahdaa waa hubaaye hays oran waxbuu kuu hadoodinayo waa hadal nin waayeeli yidhi hilna kaa raba yani waa hubaa jacaylkii maana waan hubaa jacaylkii waan hubaa yes I love you I jacayl you ay waxaan waa ku jeclahay soo maa waa hubaaye hays oran waxbuu kuu hadoodilay waa hadal nin waayeeli yidhi hilna kaa rabe waa hadal markaan kugu hamiyey aan higaad qoray waa hadal halkaad igaga taal hoogow kuleh waa hadal qof aan caashiqirin haw yaraan la ah waa hadal orin horsade aashiqa hareertaada qoba hubiya kaygii markaas weli waxaa samaynaysaa eg waxaa samaynaysaa mucaanaqa eg waad mucaanaqaynaysaa markaasaad waxa weye mucaanaqaynaysaa waad wareejinaysaa saa u wareejinaysaa saa u wareejinaysaa waa mucaanaqa la yidhaahdaa waxa weye mucaanaqada waxay keentaa dumarka waxay ka saartaa xasadka eg mucaanaqada dumarka waxay ka saartaa waxa weye xasadkii ka saaraysaa haddii ay kuu kacsan tahay haddii ay ku neceb tahay haddii ay qalbigeeda wax kugu jiraan marka aad saa u mucaanaqayso oo saa u wado oo saa u wado oo saa u wado waxa weeye waxaa ka baxaya shaydaankii baa duulaya ashaydaan yatiir wa tanzilu sakiina markaasa waxa weeye raxmadii iyo sakiinadii iyo farxaddii ay imanaysa markaasa adigo ad wareejinaysaa wareeji wareeji waha daalin wareeji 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 sa hag ha hag baa layidhahda sax weeye ninkaasaa garanaya war wiila yaqaanaa ha hagtaas waxa weeye yacni yacni hagtu waxay tartaa hagtu waxay tartaa eg u fiirsada hadalkaas hagtu waxay tartaa waxay tartaa waxa weeye waa labada isqaba hagtu waxay suulisaa xasadka hagtu waxay suulisaa waxa weeye yacni cuqdada hagtu waxay suulisaa waxa weeye wareerka wareerka gabadha haysta waa ka ba-aya waxa weeye wareerkaasaa ka ba-aya hagtu had iyo goor way kuu soo dhoweynaysaa islaantaada iyo xaaskaaga sidaa darteed waxaan leeyahay hagta ha lagu noolaado oo gabdhaha haga la siiyo oo waxa weeye hagta ha loo badiyo
oo waxa weeye loo badiyo waxa weeye maaragtay maxay ahayd toy halka maaragtay halkaas halkaas waa meesha aynu dhigno sujuuda la yiraahdo markaas halkaas waa sujuuda halkaas waxa weeye waa sujuuda halkaas ma sujuudu sir bay leedahay u fiirsada sujuudu sir bay leedahay sirta sujuuda meesha sujuuda marka xaaskaaga aad ka dhunkato oo aad ka shumiso meesha sujuuda qalbiga u degaya niyadda oo farxaysa waxay dareemaysaa in waxa weeye halkaas xididka halka ku yaala xididka halka ku yaala xaggan wuu maraa mogta marka neerfayaashan faraha badan ee madaxa ku yaala madaxa mara waxa weeye xididka dhunkashada la yiraahdo ee meesha ku yaala ee qofku marka la dhunkado wuu isbedelayaa mid kale ku celi wuu isbedelaysaa mid saddexaad ku celi wuu isbedelaysaa marka maxay ku leedahay iga raali noqo xabiibi hadday kugu khaldantay eg haddii xitaa kugu khaldantay waxay ku leedahay iga raali noqo iska kay cafi waan kugu khaldamay yacnii waa marka keliyaata u fiirsada waa marka dumarku ay raggooda cafiyaan waa marka aada hag siiso iyo marka aada waxa weeye sujuudda ka dhunkato labadaa jeer keliyaatay ku cafinaysaa xaaskaagu laakiin gacantan kaa salaamayaa no ma weligeed ku cafin mayso weligeed ku cafin mayso haddaad gacanta ka salaanto gacan looma baana yaa ku yidhi gacan ka salaan ma waxaa tahay ajnebi ma ajnebi baa tahay gacan yaa ku yidhi ka salaan yacni gacan ajnebi maa tahay yaa ku yidhi ka salaan gacan looma baana waxaa loo baahan yahay waxa weeye xaaskaaga in aad sujuuda ka salaamto waa markay kugu kacsan tahay eeg waxaa insha allahu tacaala waan idiin sheegi doonaa meelaha mataqaanaa meelaha dumarku u jilicsan yihiin ee markay kugu kacsan yihiin laga dejiyo eeg xataa markaad gacanta ka salaanto halkaa calacasha martaa calacasha halkaas halkaa dhexe calacasha waxa weye inta aad gacanta qabato calacasha waxa weeye farta eeg faraha saasaad ku leedahay calacasha u fiirso way degaysaa markaa calacasha gacanta saasaad halkaas mataqaanaa farta uma marinaysa waa inta markaad sii wado dhunkashada sii wado weyaan markaad sii wado dhunkashada oo halkaa ka salaanto waad ka yara joojinaysa haddana waad ku celinaysa halkan ha ilaawin bartan waa fiicantahay laftigeedu bartanna ku celi hab marka waxaa isugu dartay hag iyo waxa weeye kis iyo mac u fiirso waa hag balaas kis balaas maxaa weeye maxaa la yidhahdaa waa hag balaas kis haye balaas mac intaba isku darso intaa marka aada isugu darto waxa weye waa suugadii iyo maraqii wixii oo dhan baa isugu darta waxaas marka maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay waxa weye tafanun inaad samayso in waxa weeye may timaadeen xaaskaagu qof kalena kaagama dacwooteen haddii waxa weeye aada intaa isugu darto qof kale weligeed kaaga dacwan mayso markay istiraahdo waxa weeye ay xataa dacwad bilowdo waxaa kacaya xididkii halkan muxuu ahaa xididkii halkana kacaya dhaqdhaqaaq buu samaynaya eeg xididkii halkana dhaqdhaqaaqaya marka waxaa la rabaa cala kulli xaal in waxa weeye arrimaha qoyska aynu ilaalino aada iyo aad baa umahadsantihiin allah idin barakeeyo ay jacayl iyo walaalayaal ilahay ka baranaya subxaana watacaala inuu qoysaska iyo reeraha inoo hagaajiyo waqti badan baynu wada qaadanay runtii laakiin waxaan jeclahay maaragtay in reerkaas islaamka ah ee ilaahay subxaana watacaala calafka isugu daray ee afarta ilmood ilaahay subxaana watacaala siiyey ilahay waxaan uga baranaya subxaanahu watacaala in ilaahay badbaadiyo quulu aamiin in ilaahay subxaana watacaala ilaahay badbaadiyo baan ilaahay subxaana watacaala uga baryana waa reerkaa islaamka ah ee waxa weeye ceebtiisi dadku banaanka soo dhigeen ilahay waxaan ka baryana wixii ceeba tegey way tageen wixii dambe in ilaahay subxaana watacaala asturo wixii hore cidii faafisayna waxaan ka codsanaynaa qof walba oo fiidyowgii sheergareeyey inuu tirtiro oo waxa weeye meeshaasa ka tirtiro oo fiidyowgii gabadhu ku cabanaysay aan internetka lagu arkin intaa ku dadaala insha allah ilahay idinkiis xumahana yaynaan ka shaqaynayna walaalayaal aynu khayrka ka shaqayno la kulanka ilaahayna subxaana watacala yaynaan hilmaamin waynu dhimanaynaa salaadii ilaahay subxaana watacala aynu tukanno waxa iga dardaarana shanta daa'im uu faray dad islaama aragtida daya ha u badnaadeen diintiiyo cibaadadu waxaan idinka digayaa duulka nebiga diidee dumarkooda u xidhan xijaabkii dadnaa iyo waxay diin ammaantiyo waxa iga dardaarana
وحوي شنت دايمو فريد السلام على كده طيب هو بدنا دينتي عباد وحال دينك دقيا دول أفريس كتشقيو دول مركود وحيران حجاب كيدنا أيو وحيدين أمانتيو وحوي جردار كان وصلاد صلاد سا وحوي على إنه إذا علنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام من آخر كلامي وحكم دها الصلاة الصلاة صلاد صلاد وجاد وحوي صلاد ووحل وور حسابنا يو عمل كقف كبن آدم كه إذا مات ابن آدم وحوي مركز ساقف قولينته أول ما يحاسب العبد عند ربه الصلاة قف كوحى عمل كسر وور حسابنا يو صلادة فمن صلحت صلاته صلح سائر العمل كله وحوي قف كسر هذه سهجات لما عمل كسر هجاجية قف كي أي سلاج سحماتنا لما عمل كسر حمارية قف ولا وي مغلي يو وحن كولا دردار مياه ونفسي كولا دردار مياه سينو آخرة كارو نقرنا وإلهي سبحانه وتعالى نورها لقل يمكن أن يستهر استعقنا إن صلاة دورنا وصلاة إلالنا وإن صلاة مساعدة كتكنا آدي آد باندين سلام يا ولا ليال الله يدين بركيه سلام الله عليكم ورحمته وبركاته إن شاء الله تعالى خير بنسكوقنا هاي إنت إنو مردن بحوذك كل مدوننا وحانك لتقيا خير أي تعاليو أي تعاليو أي تعاليو أي تعاليو الله يدين بركيه الله يدين بركيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.